بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مضحضة كلا الدولية السياسيين تجمهورية الصوماليلان هل دورك يروق عدايا ذا ما أنت نقوش رفاي حفلة دنشاع انت أرور كوابري مضحضة قميتك إساقا كلا يميد دمان انت بدن ديغانة ذا صومالي دو دكتو عقاشة وحقارتك متعلمين تا إيا قبلها إيو هو يو ينك قروح ذا بدن إيمان تا كود بالدقة يدمان لحدة قبل سومالي لان هاول ودينا دا أرور كوابري ويقا قيوغو دنبيي آن نصن آن سيحان دمان تا غير ياشا دبدا يوروبية مرايكن يا أفريكا إياغو نسيدا اللايف كا نوغالا سعودا دمان تيفية دا يو ميديا هدالكا دمان تين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن ايال ايا مروين وحا اي نتاقن هاي قور دمبي وحا اي نتاقن هاي حل كلول وحا دماذي قطبديه اي تشيدين لهايين اما تشيدين شرين داتكا ومرضا ايا وحقالكا المتعلمين تسياسيين تيا قويهانكا او دمان ويحي لقاها دلاكا هادلي ولا ليال وحنا دي عاد هل كانوا جمع هاد نقيا برشاد الرير سومالي لان اما انت اوتا دمان اللحظة قبولي الدالكا سي اسكم مدا حفلة دن ما انت اللغو شاعين ايا ارور سياسة ديت كوابري سو اتشيبي ايس دين اعتاق وحان ليا هاي وحان تستين كالقعل وحان تستين ودانيات وحان تستين هيل وحان ليا هاي اذنك ايا سومالي لان با اذا هاي هاو هيليو مدد او كولول درتيد دادك او حل دادو دنبايا تاغن وحان آد يا آد آنوسو كوبي دونا قطبادا إدان دونا يو إنان كوسو كوبو سببتا كنتي مانتا إناد نسو شرف او حالكنا آنو حلية يساعدة بادن إدوكو هاينو او تاغن يهيورور كوابري سيدي او شاقي بيرجيل aan dulqaro aad baan u soo koobi doonaa insha Allah hadii la haydmo waxaan ka hormarin doonaa walaalayaal maxaa horta kalifay inuu Cabdirsaaq Taash iyo ragga isaga la midka ahi in ay ka fikiraan iyagoo gabdho iyo wiilal mutaallimiin ah ay garab taagan yihiin in aynu maanta ururkan sameyno muxuu soo taagan yahay ururka waa bari koow وحان نغو كلفاي أرور كوابري حادان تو يدارين ودانيا ديد او سنديه اوغو دنبيي ماان كدد بدن او رير سومالي لان حوغيي كاسو آه سومالي لان كقروح بدن سيدا ماان تا اي تهايو يدونا ونهكسن وحوو تاگن يهي أرور كوابري كقوري دا قبيالد دا يكالاقو قبكا وحانا السبب او اه ولا ليال دادك سوماليات ميلي چوغان با وحا بيس او نقضي يردغن ان اي وحوال باكوس الايان قبيالت قبيالت دون سيدي سلطان توم عاد شاقي وحا يكون ما تا بربر او دوكسي مالي قبيالت وحا يدوني سموياني تاس ايان نهيلو نهي او ارور كوابري او هيلو يهي انو سومالي لان كسارو ارور كوابري او آن ولي حسب نقون وحان ربا حال كنان ان كعد ديو انيقو ميهي قدومي
hay'adihii rasmiga ah ee dhalinyarada iyo dumarkan jeclahay maanta gabdhaha halkan fadhiya ee sharafta leh inay dhagahooda furaan. Waxaa ururkani u ballan qaaday oo uu doonayaa dalkan taladiisa inuu gacanta u geliyo dhalinyarada iyo gabdhaha mutacallimiinta. Inuu ka dhigo la taliyayaal cadaaga ah ee dalkan u ah musdambeedka inuu noqdo halka laga waraabiyo ururka waa beri oo aan weli xisbi noqon. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo anigu ma yihi guddoomiyihii rasmiga ahaa ururka waa dhalinyarada iyo dumarkan jeclahay maanta gabdhaha halkan fadhiya sharafta leh inay dhagahooda ii furaan. Waxaa ururkani u ballan qaaday oo uu doonayaa dalkan taladiisa inuu gacanta u geliyo dhalinyarada iyo gabdhaha mutacallimiinta. Inuu ka dhigo la taliyayaal aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta ruug cadaaga ah ee dalkan u ah musdambeedka inuu noqdo halka laga waraabiyo ee loo doonanayo marjacyada iyo talada, laakiin operationka iyo hoggaanka dalkan in ay ka madha dhaliyaan dadka enerjiga, aqoonta wanaagsan iyo ilbaxnimada maanta cusub ee adduunka la jaanqaadi karaya, taas ayaa hormuud u noqon doonta. Waxaana caddaynayaa ururkani in ay golayaashiisa inta badan ee majoritiga hoggaamin doonaan dhalinyaro mutacallimiina oo wiilal iyo gabdho ah. Mabda'a rasmiga ah ee ururkan ee labaad waxa weeye inaynu dhisno xisbi jiri kara sannado fara badan oo aada u fara badan oo aan licliicin, sababtuna ay tahay sababta loo aasaasay oo ah mabda' qabyaalad ka guura, mabda' ku dhisan siyaasad iyo ajandayaal uu kaga duwan yahay dhammaan xisbiyadii hore ee dalka soo maray, kaasoo ah inay ownershipkiisa yeelan doonaan xisbi ururkan ama xisbigan dadka aasaastay oo ku midoobay idolojiyad siyaasadeed iyo mabda' ay ku dheehan tahay wadaninimo Soomaalilaana. Waxaan ku soo kufinayaa sidii la sheegay 1960-kii bay ahayd maalintii dadka reer Soomaalilan ay xorriyadda ka qaateen maxamiyaddii Ingiriiska xilligaa joogtay. 1960-kii bay ahayd markii Soomaali jacaylkii xilligaa jiray ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed la rabay in la isu keeno shanteeda geesba loo taagayay udubada oo ay dad badan oo Soomaali ay naawilayeen. Waxay dadka reer Soomaalilan maalinta ah sida Soomaalida kale meel kasto ay joogaan eegtay in aynu isku weerwan taagannahay. Maanta ururkani wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaystiro tiitaa ka dambaysay ee Ilaahay ha u naxariistay garaad Cabdiqani, garaad Jaamac, garaad Cali iyo halyeeyadii la socday ay maalintii SNM dalkan ay dadkii ay intay soo gashay isugu yeedhay dib loo unkay Soomaalilan ee aan maalintaa cidi ka maqnayn dhammaan mujtamaca Soomaalilan mabda' ku taagnaayeen baanu ku taagannahay oo ahaa midnimada iyo wadajirka Soomaalilan. Waxaan uhiil u nahay oo doonaynaa in ay dhalinyarada iyo mutacallimiintu helaan sharaf ay ku matalaan dal la yidhaahdo Soomaalilan, sharaf ay caalamka ku maraan oo leh aqoonsi iyo dowladnimo buuxda haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxaan khudbadayda ku soo koobayaa oo aan dhaabad uga dhigayaa waxaan aad iyo aad waa laga hadlay ururada iyo xisbiyada kuma noqonayo. Ururkani waxa uu beegsanayaa
ayaa wadacad oo ah inuu hoggaanka jamhuuriyadda Soomaaliland uu qabto sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maxkamadda sare iyo golayaasha jira ee kala duwan sidii mugga lahayd ee ay u taageereen ama u go'aamisay maxkamaddu in dastuurka dalka iyadoo la raacayo 10 sanaba la furo ururada si jaanis loogu siiyo daayirta iyo aqoon yahanka loona abuuro loo tuujiyo maskaxda dadka ay himilada siyaasadeed iyo deganaanta caqli ay ku jirto ee raba dalkan in ay ka bedelaan nolosha iyo dhismaha maanta uu marayo aad u fiican inay geeyaan meel loo qalmo oo ah qarannimo iyo dowladnimo ka sharaf badan oo ka cadaaladsan oo ka sii fiican oo 30 sano intaynu ku soo dhaqmaynay iyadana aad iyo aad loo soo koriyay waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood meel ay joogaanba dadka iyo dalka muwaadiniinta ah ee dalkan u dhashay ee maanta taagan gobollada dalka oo dhan gaar ahaan bahda saxaafadda oo life u tabinaysa 6 gobol ee dalkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxayna nasiinaysaa dhiirigelin iyo rabitaanka bulshada gaar ahaan daayarta dalku inay u diyaarsan yihiin inay qaran helaan buuxa oo laga sii wado yegleeridiisa maanta halka uu marayo walaalayaal waxaan odhan lahaa dhammaanteen waxa ina deeqda oo ina deeqa dal waxa ina deeqa cadaalad waxa ina deeqa dowladnimo ina ma deeqi karto qabyaalad ina ma deeqi karto kala qoqob iyo gobolaysi sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Soomaaliland inay hal mar tijaabiyaan inay helaan xisbi aan qabiil ku dhisnayn oo ka koran oo ay mabdooda ku tijaabiyaan kartidooda ay horay ugu muujiyeen ayna bulshadooda tuseen inay dadka reer Soomaaliland geeyaan in aqligooda laga koriyo qabiil waxaan u mahadnaqayaa ku soo xidhayaa dhammaan madax dhaqameedka ka kala yimi gobollada fogfog ee ka fog Soomaaliland oo ugu horeeyo garaad kulmiye iyo odayaasha beesha gurgure oo iyagana halkan maanta inala jooga waxaan dhammaan u rajaynayaa mujtamaca reer Soomaaliland cis iyo sharaf midnimo iyo daljacayl waxaan ummada Soomaaliyeed oo dhan u rajaynaynaa meel kasto ay joogaan Ilaahay nabadooda xasiliyo oo Ilaahay uu nabad ku irsaaqo walaalayaal aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guul iyo gobanna baan idin rajaynayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu